dana madaxweyne ku xigeen wasiirada keymi Ethiopia iyo Djibouti saaxiibada kale iyo wufuda way ku jiraan oo qiimo gaar ah aan u hayo 15 dhalinyaro ah oo ka yimi gobolada Soomaaliland oo dhan marka ugu horeysa waxaan idin ku soo dhaweynayaa caasimada Hargeysa qoloyinkiina ugu horeysa inay markii ugu horeysa soo booqataan Hargeysa waxaan idin kale idin ku soo dhaweynayaa marti gelinta caanka ah ee lagu yaqaan dadkeega waxaan rajaynayaa inaan nala wadaagtaan maalmaha halkan joogtaan nabada aanu haysano sidoo kale waxaan jecelahay inaan halkan uga mahadnaqo iyagana oo aan soo dhaweeyo dadka halkan ka hadli doona inta ay socoto bandhiga buugaagta uu socdo iyo sidoo kale dadka khabiirada ah iyo kuwa soo abaabulayba waxaana si gaar ah runtii ugu mahadnaqayaa Dr. Jaamac Muuse Jaamac oo dadaal badan ku bixiyey in buug feerkan taariikhiga ah ee weyni inuu sanadba ka dhaco magaaladeeda Hargeysa aanu jecelahay sidoo kale haddaanu nahay dadka reer Hargeysa waxaanu aad iyo aad ugu hanweynahay inaanu marti gelino buug feerkan 14 sanadood oo isxiga si nabadgelyana uu ku dhaco sidoo kale buug feerkan wuxuu jaanis siyaa dhalinyaradayada waana halka kuwa wax qora iyo kuwa fikira iyo haddii ilaahay idinkeeda leeyahay ay ku wadaagaan fikradahooda sidoo kalena ay kaga doodaan arrimaha iyaga khuseeya anigoo ku hadlaya ahna maayarka magaalada Hargeysa waxaan aqoonsanayaa muhiimadda ay Hargeysa buug feerkan uu leeyahay dhalinyaradayada waayo wuxuu ka qayb geliyaa oo door siyaa dhalinyarada Hargeysana kama hadli karno haddaynaan dhalinyaro ka hadal sidaa la ajligeed waxaa sababta loogu yeero Hargeysa inay tahay magaalada yar macnaheedu waxa weeye in dadka ku nool intooda badan ay dhalinyaro yihiin oo ay ka yarihiin da'da 15 jir waxaan rajaynayaa in Hargeysa ay noqoto magaalo qurux badan oo fiican waana noqon doontaa magaalo markaa dhalinyarada u saaxiiba oo leh wax kastoo dhalinyaradu ay jeceshahay waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa intiina ka soo qayb gashay waxaan idiin rajaynayaa nasiib wanaagsan waxaana rajaynayaa inaad waqti yar u heshaan bal inaad magaaladana ayaamaha aad joogtaan nagula noolaataan oo aad markaasi aragtaan sida loogu nool yahay waan idin soo dhaweynayaa si weyn baan idiin soo dhaweynayaa waxaan halkan taaganahay haddaan sanado badan taagnaa aniga oo ah markaa qof activist oo arrimaha xuquuqda bini'aadamka ka hadla wanaag u doodaya qabyaaladana ka hadla inaan maanta idin hor taaganahay anigoo maayarkiinaya magaaladiina aan idin ku soo dhaweynayo xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoo nisowlayna qalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta ku xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosan uga socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadkaaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group